somaliland ndmitaqut ifat bamibalw kingdom gizezalyh tayal taikall mapall ahunm zailandtnraisal wasaaraha tobia dotor abi axmed ayaa khudbadu jeediyey oo ku saabsan khayraadka biyaha etobiya iyo sida ay mustaqbalka muqadasu tahay in itoobiya bad ay leedahay hesho ayaa noqotay mid hadalhayn badan dhalisay warbixintan ayuuna door abi axmed marar badan iyo meelo badan oo uu ugu horreeyo golaha sharci dijinta ojeediyey balse middani oo u muuqatay mid wakhti dheer farsamo iyo xirfadba la geliyey ayaa baraha bulshada soo gashay habeennimadii sabtida ee bantaristraatiijiyadda qarniga abaataad maxay tahay hadda ka hadlimaayo b b waxa ay rabto ka hadlimaayo aragtida abiya ama midda xukumaddayda inteenna meesha fadhidaa cimrigeenni waynu soo cunnay ee waxa ay tahay inaan ka fikirnaa waa caruurteena

waxaa koowaad ay tahay inaan ka hadalno ee aan ka doodnaana waa badda cas shayga labaad waa abbaay meel kastoo aan tagaa abbaay ama niil ayaa laygala hadlaa marka aan dhaho anigaa iskale niil waxaa lay dhahaa kelidiin ma lihdiin dee haddii niilna lala leeyahay annaguna waa inaan badda cas yeelannaa bykyayagnb swhanaka labada kun iyo soddonka boqol yo konton milyan oo qof ayaynu noqonaynaa dadka intaas leeg xabsi juquraafi inay ku jiraan ma dhacayso arrintani badda ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in jiritaanka etoobiya uu ku xidhan yahay isagoo intaasi ku daray in jabuuti berbera iyo muqdishoba ay maal gashadeen turki jaina iyo imaaraadka carab sidaa darteedna aysan jirin wax etoobiya ka hor istaagaya naymagahal waddan oo aynaan biyo macaansiin oo waddankeennu biyo u dirin kuma yaallo geeska afrika eritereya webiga takasi ayaa ku yaalla sudaan webiga niil ayaa inooga taga sout sudan webiga barrow ayaa inooga taga kinya webiga oomo ayaa inooga taga soomaaliya janaale iyo webiga shabeelle ayaa inaga taga jabuuti oo ah waddanka keliya ee uuna webi inaga tegin biyaheennii intaan leydh ugu darnay ayaan tuumbooyin ugu jiidnay dhammaan waddammadaas biyo ayaynu siinaa hal waddan oo hal litiroo biyo ah ina siiyana ma jiro laakiin iyagu badhanna weyddiisanina inay dhahaan waa khalad arrin sax ahna ma aha aynu wax isweydaarsanno inaad biyahayaga qaadataan oo baddana laga hadli waayo xaq ma aha oo cadaaladna ma ahaa haddii ayna cadaalad jirinna waa wakhti kooban inta colaadi ka dhici ee la isku layn awunn badamb bnl gn yantanyadaien dtaariikh baynu raacaynaaye boqortooyadii aksum badda casinagaa lahayn sheeko aan hadda abuurayna ma aha haddaba su'aashu waxaa weeye sideen ku helaynaa ma boqoliyo labaatan milyan baannu nahay oo diyaarado iyo ciidan qaran baannu haysannaaye qasab baynu wax ku qaadi intaynu dhahno ayaannu wax dillaa waa maya qasab waa inaynaan waxba ku doonin sidoo kale si ayna qasab iyo xoog u tegin waa inaan xaqiiqooyinka ah in etoobiya bad xaq u leedahay aan la iska indho tirin marka laga tago dhanka jukuraafi israhaan baynu baddaas xaq ugu leenahay bal halkan soo eeg afarta ku nool eritareya iyo jabuutiba waa isku hal dhaqan hal diin iyo halogaas badda casna way leeyihiin soomaaliduna sidoo kale kuwa jabuuti ku nool badda cas <laughs> ayay haystaankuwa soomaaliya ku noolna badda cas iyo hindiya ayay haystaan soomaalida ku nool kenyana badda hindiya ayay haystaan waxaa isweyddiinta leh soomaalida etoobiya ku nool maxaa bad u diiday adduunka afartan iyo afar waddan oon bad lahayn ayaa jira laakiin waddanay boqolyo labaatan milyan ku lool yihiin sideenna oo bilaabad ahi ma jiro haddii lacalla shan milyan dadkeennu ahaan lahaayeen caadibay iska ahaan lahayd badla'aantu laakiin boqolyo konton ilaa saddex boqol iyo konton milyan ayaannu u soconnaa waanan badnaanaynaaye maxaa xal ah afrika marka laba loo qaybiyo dhinaca galbeed labaatanyo ko waddan ayaa ku yaalla oo bad leh liider ayaa khariiradoodu raacdaa si ay bad u helaan

jeerdhidhaamka afrika ugu weyn ayaa hadda dhammaanaya annaguna aan seelac maal gashanno ama asab aan maal gashanno ama andhulus aan maal gashanno meesha aan doranayno dhib weyn inaguma hayso idinkuna jeerdhi soddon kiiba boqol ama labaatankiiba boqol kaata ama haddii aidaan jeerdhi rabin diyaaradda afrika ugu weyn oo ethoobiyan airlanesa ayaannu haysanaaye labaatan boqolkii ama soddon boqolkii qaata annagana dekeda na siiya haddii ay diyaaradda diideen totelicom oo ilaa toddobaatan milyan oo qof isticmaalaan kaalayaqoondo qaata adduunka kaleba waa imaanayaan oo maal gashanayaane annagana dekedna siiya sida aan ahaanna uu noqon mayso sida biyaha macaandhibidinku hayaan ee aad ugu baahan tihiin ayaan annaguna ugu baahannahay bad aynu ka hadallo aynu ka hadallo abiye axmed oo sidaasi si la mid ah mawduuca biyodhiciisa u sii gudbaya ayaa waxa uu sheegay in sidaa ay doontaba ha ku qaadato e dalku dekad u baahan yahay maadaama marba marka ka dambaysa shacabka dalku uu sii kordhayo zaafaingdoldoorashadeenna koowaad waxaa uu noqon karaa xarunta boqortooyada ifad magaalada seyla waana tan khiriiraddeennu jabuuti oo aan hadda isticmaalnana obthin kale waa ay noqon kartaa andulus oo cidhifka eritareya ku taallana obshin ahaan waan u qaadan karnaa mushawac eritareya obshin ahaan waan u qaadan karnaa iyana sidoo kale asab obshin ahaan waanu eegi karnaa arrin xasaasi ah oo aan laga wada hadli karin in arrinka baddu sii ahaato waa shil aynu ka wada hadallo falanqaynana ugu yaraan in dheergaradka siyaasadda ku jira arrinkaas ha falanqeeyaan ficilku haynoo dambeeye haddaydaan sidaa yeelin jiritaanka <cute> etoobiya halis ayuu ku jiraa konton ilaa lixdan sano ka hor marka ay xeelosalaase ku dhahaan ha ku fikirin niel haddii kale waad u dhiman ha taaban haddii kale waa lagu waayi ha isku dayin inaad dhisto haddii kale waad u dhiman waxa uu ku odhan jiray anigu dhaqaale iyo tamar ma hayi laakiin carruurteeda ayaa dhisi jirdhimaanta waan dhisnay hadda aniga ka abiye ahaan waxaadi leedihiin badda cas ma taabin kartid ciyaalkayga ayaa keeni